kulanto aanu wanaagsan daawada dhigaystayaal ku soo dhawaada barnaamijka raadra oo aad kala socotaan page-ka YouTube-ka caasimada channel waxa idin soo jeedinaynaa anigu Awreer Mo taariikhdana waxa ku beegan tahay 16/12/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxa ka mid ah degdeg Soomaaliland oo warka naxiyay Puntland ka soo saartay ciidankii dhawaanka goostay maamulka Soomaaliland ee ku biiray Puntland hadanka kalanto barnaamijka raadra socda waxa aad ku maqli doontaan qaybtii ugu horeysay wafdigii tagay Kismaayo oo ku soo laabtay magaalada Muqdisho hadanka kalanto socda barnaamijkeena raadra waxa aad ku maqli doontaan galmudug oo wax ka bedelaysa sugida amniga magaalada dhusamareeb qodobadaasi qodobo kale xiiso leh ayaad ku maqli doontaan inta uu socdo barnaamijkeena raad raac iminkana ku soo dhawaada si goof faahfaahsan wasiirka amniga galmudug saraakiisha amaanka dhusamareeb gudoomiyaha gobolka galgaduud gudoomiyaha degmada iyo madax kale ayaa ka wada hadlay adkeynta nabadgelyada magaalada kadib shir ay ku yeesheen magaalada dhusamareeb wasiirka amniga galmudug saadiq sheekh yuusuf oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in wasaaraddu ay la imaaneyso isbeddel dhinaca amniga oo isugu jira la dagaalanka maandooriyaha iyo ururka al-shabaab wasiirka waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ay ka hortagayaan wax kasta oo amniga magaalada dhusamareeb qalqal gelinaya isla markaana taxaddar ka muujinayaan inay falal amni darro geystaan shabaab ciidamada ammaanka ayuu ugu mahadceliyay dadaalka ay ku bixinayaan sugidda amniga waxaana uu ka dalbaday maamulka degmada dhusamareeb inay amniga kala shaqeeyaan laamaha amniga waa tahay daawada dhegeystayaal weyna waxaan ku gulijinaa qaybihii hore barnaamijkeena raadraac iminkana qodobka xigaadii aynu ugu gudubna waxa uu noqonayaa magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya waxaa maanta dib ugu soo laabtay qaybtii ugu horeysay wafdigii tagay magaalada kismaayo ee ka qaybgalay xafladii cali masaarka madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe madaxweynayaashii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo siyaasiyiin ayaa soo gaaray magaalada muqdisho xubnahan ayaa intii ay ku sugnaayeen kismaayo ka sokow xafladii cali masaarka waxa ay sidoo kale ka qayb galeen kulamo gaargaar ah oo looga hadlay arrimo siyaasadeed iyo xaaladda dalka kulamada ayaa intii ay socdeen waxa ay sheegeen qaarkood in xilligan xaaladda dalka ay tahay mid liidato islamarkaana u baahan in wax laga qabto iyagoo eedeen ujeedi madaxda dowladda federaalka soomaaliya magaalada kismaayo waxaa weli ku sugan wufuud kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha puntland mudane saciid cabdulaahi dani iyo madaxweynayaashii hore galmudug iyo koonfur galbeed kuwaas oo la filay inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen waa tahay daawadaha dhegeystayaal waxaana isa soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkana raadraac iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa kadib markii dhowaan ciidamo ka tirsanaa somaliland oo ku sugnaa deegaanka ceelbuux ee gobolka sanaag ee puntland ayaa waxaa maanta u arbaca ah arrintaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda soomaaliland cabdirasaaq cabdi saalax oo ah wasiirka cadaaladda soomaaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidankii ka goostay soomaaliland ee ku biiray puntland ay ahaayeen kuwa wax materiaal ah oo ku raagay deegaanka ceelbuux sidoo kale wasiir saalax ayaa waxa uu sheegay in ciidamada soomaaliland ay leedahay aan laga dejin deegaan ku yaala bariga sanaag isla markaana calanka puntland sheegtay inay dejisay halkaas uu ahaa mid lagu sameeyey photoshop waa sida uu hadalka u dhigay ciidamo ka tirsan guutada 93aad ee soomaaliland kuna sugnaa deegaanka ceelbuux ee gobolka sanaag ayaa toddobaadkan gudihiisa ku biiray maamulka puntland kuwaasi oo ka howlgeli jiray halkaas si kastaba puntland ayaa sheegtay in ciidanka soomaaliland kasoo goostay ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee u joogay degmada baran ee gobolka sanaag waxaana hogaaminayay gaashaanle mustafa saciid toor iyagoona watay gaadi nooca dagaalka oo aad tahay daawadaha dhegeystayaal waxaana isa soo gaarnay qaybihii u dambeeyay barnaamijkeena raadraac iminkana waxaan warbixin idinka haynaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka jubbaland oo si kulul uga hadlay xariga loo geysto muwaadiniinta reer jubbaland ee ku sugan magaalada muqdisho mar ay arrimahaasi ka hadlayeen hadalladoodii waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka jubbaland ayaa ka hadlay xadgudubyada ee dowladda federaalka dalka u geysato muwaadiniinta jubbaland iyaga oo si gaar a maanta uga hadlay xariga cabdulaane maxamed nuuralaaki waxay sheegeen in maalmo un ka hor xukuumadda federaalka dalka ka afduubtay garoonka diyaaradaha aadan cabdulle ee magaalada xamar odayaasha ee xariga cabdulaahi nasri iyo muwaadiniintii kale ee kasii horreysay ku tilmaamay inuu yahay tacaddi ka dhana xuquuqda muwaadiniinta oo aan marna loo dulqaadin karin waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadka reer jubbaland ee madax iyo majaba dowladda soomaaliya ay ku beegsanayso eergoorka aadan cadde dadkaas guud ahaan inaan kaga hadlaynaa gaar ahaan waxaa shirka maamulaanta isugu nimid aan u rabnaa inaan kaga hadalno hadda ilaahay tiisa taa iminka la yidhahda cabdulaahi nasri oo lagu qabtay eergoorka magaalada muqdisho wiilkaas oo ka mid ah dadkii reer jubbaland ee isagoo wax dambiga lahayn madax iyo majaba la iska qabanayay wasiirkii amnigaa laga bilaabay talihii ciidamada laga bilaabay talihii degmada haddana waxaa loo soo dhigtay muwaadiniin aan wax alle wax dambiga ay leeyihiin jini oo cabdulaahi nasri ka mid yahay in la iska qabsado in soomaalin la yahay caasimadii ummadda ka dhexaysay niman dictatoraah ay ku amar ku taagnooya
aan dadka arin shaqeynaysa ma waxaan abdar iyo abdaan baa u diyeynaa arintaas sharciiga iyo dastuurka Soomaaliya uu yaalo baal marsan ee Fahad Yasiin iyo farmaajo ku shaqeynayaan inay ka waantoobaan arintaa inay ka waantoobaan dadka ee Jubaland ee wasiirada gudoomiyaha gobolka Cabdullaah Nasir oo muwaadin oo uu dhalinyaraa cidna aan dambi ka gelin si afduub ah oo ula kaca oo heer Jubaland baad ka timid xalay Jubaland baad u hoyatay diyaaradda Kismaayo ka soo raacday baa lagu beegsan hayaa dadka arintaas uu cawaaqibka ay dhasho wasiirada Fahad Yasiin baa qaadi doona iyo farmaajo Soomaaliya ma dhaxayso dadka Muqdisho jooga ee shacabka Soomaaliyeed waa dad fiican waa maan dib baa loo isticmaalayaa ani soo baxareeraha la iskaga wareejiyay arintaas oo cid aan fici doonto ma garanayno cid aan fici doonto haddii sidaa loo dhaqmo oo loo shaqeeyo cid ay anfacayso ma jiro waxaan leenahay dadka heer Jubaland ee gaaday tirada 30 qof aan hadda intaan xaqiiqada ku hayno ee loo isticmaalayo hirin baan lacag siinay wasiirka Jubaland wasiirka amniga lacag baan siinay aanu heer Jubaland ku soo burburi lacag baan u haysanaa ninka la yiraahdo gudoomiyaha lacag baan siinaynaa leeyahay gobolka gedi ku burburi lacag tiraan u haysanaa ha soo cadaystaan lacagta waan siinaynaa waxaan kaloo cambaareynaynaa nin muwaadin ah oo Cabdullaah Nasir Ilaahay sanad maalin afraad sharafta laga qaaday oo si oo muwaadin ah aan cidna wax dambe uu ka galay aan jirin oo isna sharafta laga qaaday oo aad Jubaland ay aad u xumaatay waxaa kaloo aad u cambaareynaa oo maartay ka xunahay dad fara badan oo kale oo si bilaash ah lagu hayo oo lagu cuburnayo meesha lagu hayo oo xabsiyada loo taxaabay dad kale xigay xubtaa ma hayno dhowr ilaatan buu gaadhayaa waa dad aad u fara badan Jubaland dadka ka imanaya waa la iska qabanayaa si shuruud la'aan arinta waxay ka soo baxday fiil baydhaba dawladdii federaalka ahayd ee Soomaalida u dhaxaysay ee dawlad goboleedyadu ay ka tirsanaayeen ee aan ka mid ahayn waxay nagu kalifaysaa wax aad u foolxun oo aan maaragtay u dulqaadan karin ee dawladdaada hadday ku qabanayso waa in moodda iyo dawladnimadkiibaaba maaragtay wax aad u foolxun baa meesha ka soo socda dadku aad buu dhibsanayaan arintaas Jubaland hadaan nahay waan cambaareyna waana ka xumaa arrimaha sidaasa waxaan u sheegaynaa dawladda federaalka anagu maamul goboleedyada baan nahay laakiin si u dhaxmaysiina lagula shaqeynin dadkuna cidna inaan qasab ayna kula shaqeynina dadku dawladnimada in la jeclisiyeen habooneyd in la nacsiyeen habooneyd dagaalkii la rabay cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu ku wajahnaado waxaa lagu soo wajahay ummaddii lafteeda ummaddii la horumarin lahaa iyo dowladda federaalku ku soo wajahday in dhulka shabaab iyo cadowga laga qabto oo laysu furo oo inta degmaa iyo inta tuulaa iyo inta gobola iyo meel kasta oo deeldaaqi ay dawladdu xorayso oo nadiifiso oo shabaab ka nadiifiso yaa loo imaday odayaasha ayaa sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibaddiisa ku dhaqan hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo beesha caalamka intaba u baaqay in ay ka hadlaan xadgudubyada meel ka dhaca ku ah xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale dastuurka dalka u degan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ku baraarujinaynaa xadgudubka lagu hayo ummadda reer Jubaland waa dambi Soomaali oo dhan laga galahayo waa xadgudub laga galahayo sharciga waa xadgudub awoodeed oo ku takarfal awoodeed inay Soomaaliya arintaa hagiligelato oo laga kaco oo laga hadlo oo aqoonyahankeeda iyo bulshadeeda iyo waxgaradkeedu ay ka hadlaan oo u midoobaan dhibaatada jirta warbixin shabeelada magaalada Soomaaliyeed ahayn miyaan caasimadii Soomaaliya ahayn warbixin Soomaaliya horta meel aad joogto tanaalkeeda aad dhigayso walaalayaal warbixin caasimadii Soomaaliya ma caasimadii Soomaaliya miyaan ahayn Muqdisho halkaas safrayo nabadda maraha isku tuura xagee la mari dad Soomaaliyeed ma lihin qof walba oo deegaanada reer Jubaland u dhashay hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahay iyo hadduu oday yahay iyo hadduu ugaas yahay iyo hadduu wasiir yahay dowladda fila Soomaaliya ka talisaay way beegsanaysaa way jirdilaysaa way garaacaysaa way dilaysaa waxaan adduunka u sheegaynaa inaanan hadday ilaahay tiisa tahay hawshaas aanan hadday ilaahay tiisa tahay usii duuqaadanaynin dadka heer Jubaland ee deegaanada heer Jubaland ka soo jeedo ee aqoonyahaninta ee wax garanaya ee daafaha caalamka ku kala noolow
وحقا لا يتعالى أفكا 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 ما شروطها يمكن أدقن وحماد كهذا الشام قدك الشعبك أقول ما الديدة أنتو يلي ركرة ديارة لغرة قل إلهو أنتو الرقابة اللي سوقبتو شانك الله تحابيو أول كونان سوما دك الجيبي عالمي قالوا حقوق ما نوراني قالوا حقوق حيديري سوارك إلا بابوها وحان دك أشيها إنا أمين أريد تحصيل دك الرئيس بلاني أدوك كل ولي أي كهلان إيه الكاير هذا إلهي تيسة تاي أبي عدى ريكي عيا يالا رير بكروها ويل كاير العاف دوري قدك اللي وردي وحان أصر إلا إن حربنا اللي سعريو حربنا إيسا اللي سعريو قولهانا وحان أصر إلا دك الرئيس بلان إن حربنا اللي سعريو iyadoo ay hadii jeer qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland ku dhaqan ka hadlaan xadgudub kala geysan ee dastuurka dalka iyo xuquuqdooda waxaana wali cadeyn madaxa federaalka dalka ay dhageysan doonaan codka dadkan iyo in sida hadda taagan ba ay sii wadi doonaan ku takrifalka xuquuqda shacabkooda iyo dastuurkii ay ku dhaartay inay ilaaliyaan oo ay difaacaan daawada dhageysanantaana waxaan ogeeyay barnaamijkii raad raacwaad kala socoteen page-ka YouTube-ka caasimada channel fadlan hadii aad page-ka ku cusubteen subscribe noo saaray si warbixinadan dambe aw la socotaan mahadsanidiin